ducale aadam maxamed ayaa maanta magaalada muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka jubbaland kadib munaasabad ballaaran uu ku qabtay magaalada caasimada ee muqdisho waxaa ka soo qayb galay salaadiin ugaasiyo odayaal dhaqameedyo dhalinyaro haween labada qali xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya xubna ka socda golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya iyo marti sharaf kale intaas kadib waxaa la gudagalay munaasabadda iyadoona ugu horeyn madasha ay ka hadleen qaar ka mid ah ugaasyadii salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadda soo degdega maaha war waa magaalo la haystay xorriba u baahan tahay ducalow haddaad tahay uu ku taageeraynaa anaga kibabaadinaa ummadda soomaaliyeed waxaa kalifay cadaaladdao waxaa kalifay in nabadgelyo waxaa keentay cadaalad darro cadaalad darro intay jirtana nabad meel maanayso maxaa jira ninka turman hadduu gacmaha kolu taago ilaahay dacdiisba aqbala niman ka hadlayay habeen dhaweyto meelaha waxaan maqlayay leh jubbaland dowladdu ma faragelin karto waxaan aaminsanahay jubbaland dhibka ka jira iyo cadaalad darrada ka jirta iyo dulmiga ka jirta dowladdu haddaysan faragelin karin haddayna faragelinin dowlad soomaaliyeed ma aha waa yaqiin jubbaland in laga xukumo magaalada nairobi ilaahayna ma ogolo caqliga saliimkii ma ogolo soomaali ma ogolo qofkii qarankuna ma ogolo dhinaca kale mudane ducaale aadam maxamed ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka jubbaland oo isna dhankiisa ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxaana uu sheegay in haddii xilkaas uu ku guuleysto qorshayaal badan uu u dejiyey sida inuu halkaasi ka bilaabi doono dib u heshiisiin dhaba waxaan u sameynay qorshayaal iyo halbeegyo aan ugu talagalnay hadduu ilaahay idmo oo meeshaas taladeeda iyo hogaankeeda aan gacanta ku dhigno qorshayaal baa inoo yaal ay ugu muhiimsan tahay dib u heshiisiinta iyo is-ogolaanshaha dadka deegaanka lama heshiin karo lamana ogolaan karo haddaanan qof waliba oo deegaanka ah waxa uu tabanayo iyo dareenkiisa aan la taaban geeska kale waxa uu sidoo kale musharaxa isagoo hadalkiisa sii wata ugu baaqay musharaxiinta kale u tartamaysa xilka jubbaland inay dhowraan xasiloonida dowlad goboleedka jubbaland waxaan ugu baaqayaa murashixiinta iyo dhammaan cid kasta oo ahaan siyaasadeed uu kaga jiro dhulkaas walaalayaan ismaquunin iyo isku qaylin iyo isxagasho hal ma aha waana soo daashad anugu waxaan ku baaqayaa nabad waxaan ku baaqayaa iswada ogol waxaan ku baaqayaa in wax la iska dhaadhiciyo waxaan ku baaqayaa qof waliba galaankalkiisa iyo farsamooyinkiisa siyaasadeed si xor ah inuu u isticmaalo oo taas lagu kala adkaado qaylada iyo moogtahay bootaduna wax ma tarto qoriga iyo handadaaduna wax ma taro labaduba waa laba negatifa wey negatifka in nolosha jubbaland laga saaro oo nolol miyir qabtoo degan oo caqli iyo aqoon kudhisan loo gudbo ayaan ugu baaqayaa dhowaan ayaa la filayaa magaalada kismaayo xarunta ku meelgaar kuwa maamulka jubbaland inay ka dhacdo doorasho Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Shabeelle TV, Muqdisho.